dhammaan muslimiinta caam ahaan khaas ahaan muslimiinta ku nool Diridhaba waan idin salaamayaa. waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. magacaygu dadku dee Sheekh Cabdullaahi bay yidhahdeen, Cabdullaahi Maxamed Cabdi weeyaan. inta badanna waxaa la igu yaqaan imaamul ciidayn, runtii oo sharaf ii ah inaan labada ciidood tukiyo dadka. waxaana nahay ra-iiska ama madaxa ama horjoogaha ama liqawabarka majlis dhaclaha Diridhaba. alxamdulilah. mowduucan maanta aanan ka hadla doonaya waxa weeye, waxaan ku jirnaa saan wada ogsoonnahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd baan ku jirnaa. waxay inoo bilaamaysaa oo xalay inoo bilaabantay oo bishu 11 ahayd, 10kii dhexe ee bisha Ramadaan. Ramadaan waxa weeyaan nafaxaad, waa bishii naxariista ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala addoommada u naxariisanay. waan ka hadalnay bilowgii bisha khudbado badan iyo mawaadiic badan baan ka hadalnay, laakiin inagoo isxasuusinayna ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa kala doorta awqaadda ama zamaanka ama waqtiga, isagaa kala doortay kala fadilayna subxaanahu wa tacaala. run ahaantii suu ilaahay qur-aankiisa ku yidhi inoogu sheegay u kala fadilaa dadkiisa, ambiyadiisu kala fadilay, xataa rusushiisu ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala. tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kalama allah. saan wada ogsoonnahay rususha ilaahay waxaa ugu fadli badan shanta ululcasmiga la yidhaahdo. oo ilaahay qur-aankiisa ku yihi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. idan sidaasoo kale bilahana ilaahay wuu kala fadilay oo wuxuu ka fadilay 12 bilood bisha Ramadaan buu rabbi ka fadilay subxaanahu wa tacaala. waa bil aada u fadli badan. waqtiyaalkiisana ilaahay subxaanahu wa tacaala si u kala fadilay bilaha waxa weeyaan toddobaadka qudhooda ilaahay uu kala fadilo, wuxuu ka fadilay toddobaadkiiba ee jumcuhu ilaahay ka fadilay, waa ayaanta ugu fadli badan wey. kadalik habeenada ilaahay uu kala fadilo laylatulqadri buu rabbi fadilay. ayaamaha fadilan waxaa ka mid a ayaamaha uu rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala wadkuru llaha fi ayaami macluumaat oo ah 10 dilxija. sidaa darteed bisha ramadaanna way kala fadli badan tahayo waxaan soo dhaafnay 10kii hore. waa bil aada u fadli badan. horta waa bil awaluhu ay tahay muxuu aha raxma, awsadka aan iminka galaynana makfiro yahay, aakhirkiisuna cidqun min annaar yahay, say culimadu isku waafaqsan yihiin. ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ummaddan wuxuu ku manaystay bisha Ramadaan soomkeeda. bisha Ramadaanna xagga fiqiga marka loo kaco waxaa la yidhaahdaa waa cibaada sanawiya badaniya baa la yidhahdaa. waa cibaado sanadkii mar timaada, qofka jirkiisana laga rabo, xoolihiisana lagama rabo. waxaa laga rabaa qofka inuu soomo. bisha Ramadaan ilaahay wuxuu ka dhigay faral ama waa rukni min arkaan alislaam ka mid a. hadduuna qofka bisha Ramadaan soomin isagoon cudurdaar lahayn, arkaantiisii ama diintiisii islaamku ma dhamaystirna, waa naaqis weeyaan. yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. dadka iimaan kale waxaa li soom buu ilahay idinku faral yeelay sida ummadihii horeba loogu faral yeelay. soomkii nabiyullaahi aadam oo alla ku faral yeelay soomkeenna unbu ah. kii nebi nuux uu rabbi ku faral yeelay soomkeenna unbu ah. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wax kasta oo ay isku khilaafeen ummadihii hore sida xaqa buu ilaahay ku hanuuniyay. fahada allaahu aladiina aamanuu lima اkhtalafuu fiih. wuxuu rabbi ka dhigay soonka mid kaamila. markaa walaalayaal dadka muslimiinta ah bishii Ramadaan alxamdu lilah ilaahay baa ina soo gaarsiiyey inagoo nabada, inagoo inteena badani caafimaad qabta, inagoo waxa weeyaan muxuu ahaa ku nool amni iyo nabadgelyo alxamdu lilah maa sha allah. markaas ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo 10kii hore acmaashii saalixeedkan la nimid. waxaan leeyahay walaalayaal dadka muslimiinta ah soomkeenna yuuna caado noqon, soomkeenna cibaado ha noqdo. soomkeenna waa inuu noqdo mid waafaqsan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. soomkiisii mid waafaqsan inuu noqdaa waajib inagu ah. maxaa yeelay soomku hadduu caado noqdo khayr ma leh. hadduu soomku caado noqdo looma baahan. soomku waa inuu cibaado noqdo inta badan. laakiin innaga waxaa laynagu yaqaan
صوم كأنه أنت بدن عادو بدين طبعا كهراء للدلالة طبعا كده مركا لسوق قرنا ولا كلا يعا ولا كلا تجا مركا إلهي سبحانه وتعالى وحدونا يا حال الربا إنه الصوم كعبادة النقض إلهي وحنا نقول بشهر رمضان ده صدق حالات وينبلها كلا لهين ربي وحده سبحانه وتعالى من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفك بشهر رمضان صوم يسقوا إلهي رميسا يسقوا أجر الرادينية ذنبي سيهورنا ولا دافاب ربنا سبحانه وتعالى ذنبي سيهورنا برب ولا دافاب قفك هدو كدير هذا ذنوب تواوين كبائرتا ذنوب تيرير ودا ربي وكدافيا ذنوب تواوين حب بانتي توبد بانت إلهي سبحانه وتعالى وحين نقول نعمه بشهر رمضان دحديد من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفك هدو صومه ذنبي سيهورنا والله انت وقفك الصومي هي وقف إلهي كحنا ومستجاب دعوة صورة رسولك ينشر عليه الصلاة والسلام انت صومت الدعاء هذا والله أقبليا الله برقا قبضي كذلك هدنا وحو إلهي كحر يوكا لقفكم مركو الصومه مركو الصومه عند فدره انتو صومي الدعاء دي مستجاب هدنا مركو أفور الدعاء دي إلهي وأقبليا برسولك عليه الصلاة والسلام مركا وحلوه بهاي وحالة كوباد إلى من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم تصوصمك تكلا قيام كان من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفك هدو بشهر رمضان كعو وبشهر رمضان عبادة إلهي أكعو سبحانه وتعالى هي غفر له ما تقدم من ذنبه ذنبه سيهورا إلهي وعدا فابر سبحانه وتعالى وبشهر الله بعضوي وبشهر الله بعضوي صومك بالي عد حلي كلام ماله صومك ذنبه إلهي وكاك دافي هذا قيامك أو صلاة تراويح دي أنا إلهي وكاك دافي سبحانه وتعالى صلاة تراويح صلاة الليل هو عام حلي كستو جراه سو إلهي القرآن كيس نقول شيء رسولك لقوم الليل إلا أقل وجرا بل المؤمنين ترب ربي حكوشك سبحانه وتعالى وبالأسحار هم يستغفرون بل وحو ربي نقول شيء سورة الذاريات أهل الجنة مركو شيء كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وحي روح بينك كمل يسيحان شرن انت بدن ربي حكو أمان المؤمنين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون لنعوذ وكدر هذا رب وعام تاس مؤمنين ربي كو امانه سبحانه وتعالى وهبينك وحلي بدن استغفار هبينك مفريستان هبينك ان يربي سيحدان هبينك الهي بي وحويديستان واسداوي بشهر رمضان واكيد وكسي ادكت بل وحو نو سمير رسولك عليه الصلاه والسلام صلاه التراويح oo jamaceedana waliba waxa aad u kulmiyay oo isu keenay Umar bin Khattab radiyallahu anhu khalifatu rasuulillahi athani Allah karaali noqde markaas waxa loo baahan yahay oo rasuulku xadiis ku yiri man qaama ramadana iimaana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi soomki saasuha hadana qiyaamki qofka kaca iimaana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wallaba xaaladood soomkum ba iskale soomkii dambigii markaad maalintii soonto ilaahay dambigaagii horeba waa dhaafaya subhanahu wa ta'ala haddana markaad habeenkii salaatu taraawiix tukatid ilaahay dambigaagii u dhaafi man qaama ramadaana iimaana wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ajiib waarinaadii aad u cajaayib badan markaas maxaa looga baahayay rasuulku hore wuxuu taraawiixda calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu doonayo inuu dambi dhaafka dhamaystirto waxaa loo baahan yahay wuxuu rasuulku yidhi حتى ينصرف الإمام ما هنا ظفر عددك لا تكتب اسكب حديدون ما هنا لا برك عدد لا تكتب اسكب حديدون صدق مك حال كأنه يهي لأن يرث ما كادو في رساتيد أما الشباب كما كادو في رساتيد واحد أركيس هذا اللي يرث إنه إن طبعاً كورا حسيان طبعاً كده حمر كيسوق على الموت ميلك شو جنبه ما بتكلم أنا دون الصلاة تصحيح كأنك تسوون كأنه وعادة عبادة ما عبادة دي عادة إلهي وكلكها إلهي عبادة عادة إلهي كما أجر السنة لكن عبادة إلهي بكاجر السنة صومك وحوين وشهر الأخلاق وبشي أخلاق إذبت يا الله كعرسك ويبشر رمضان وبالعادي أضو أذقوي وحلوب بها يوقفك مسلم كا إن أخلاق ليس لصنته وحلوب بها يوقفك مسلم كمركا صنته إنه أفكاره صومه إن عندها صومان إن دجاها صومان إن قلبك صومه إن حبناها قد ما تضع الصومان وي لو ما بها نقفك إذا وان صومناها وضدك عايو وان صومناها وضدك حنته ورسولك عليه الصلاة والسلام من لم يدع قول الزور والعمل به قفك أن كتجن
هذا الكحن يفعل كحن قف كأن كتجن فليس لله حاجة إلهي دن كمله في أن يدع شرابه وطعامه دينته وعنتذا داي دينته إسكت داي محوها وحي عبي دن كمله محايلي واسكا دمير اسكا أفحرنت واحد ترى صومالي قف قاسوا دمير أفحر يعني وحل وح أجرئه وهليو بل صومك وحيالها شبيه علماء الله بيوكل قادين مبدلات حسية ومبدلات معنوية بله مبدلات كحسية وحيالها مغذية صوم كجبان قرنين نباتين وإن قدر كن علماء وحل عنا كمل وحل عبا كمل جماعة كمل لكن واحد كواس وحسيات كوا حاجة معناها صوم كبركاتك قاضيات حنتوي بينتوي نمام نمدوي اسكدر كوي حقد كوي حسد كوي نعد كوي أنا نيد كل جايبان نولان كل جايبه وحيل وحاصل لي وحيالها صوم كبربرية كمت مركا إخواني في الله وحصوق لي طبعا كده حي أيها صوق لي رسولكم عليه الصلاة والسلام وصوم وحسمية رسولكم طبعا وحبش طبعا كهراء أيها مساج كصوق لي رسولك مركو دبدين نتشوقي أيها هذا ندك وحكوره وحوين وحرادين إني طبعا كان عدي طبعا كهراء إلى شوكت طبعا كدحنا إلى شوكت هذا مركا طبعا كده حدا معطي أيها رسولكم وحلا يتصي خيرات كي بنايا ليلة القدر هي إن طبعا كنا قلت عدي طبعا كده حائرة صوغ شيء مسكيت كاي حكب هنا أبو رسولكم عليه الصلاة والسلام أدو ذلك حدنا وبش أول كذا ود ذلك حدنا وحوادو سيد ذلك طبعا كده حدنا وحوادو سيد ذلك طبعا كقدام بيا مركا وحنا ولا لها مسلمين تاهو وفرصة غالية قف والبا مسلم يكون حساب تمام سنة كي ورا ضد إن لا صوم ما أنت ما تشوقان حاشدودي كتاب كودي بوك كودي وحرمي كدغن فايل كودي ولا لابي لكن نقول لي فرصه بان هيسنا ان قلنا كو كفايديستا toban kan dhaxawa toban run ahaantii waxa weeyaan tobankii hore ka sii fadli badan toban bay ka sii cajaa'ib badan yihiin aan noqonna kuwa ka faa'iideysta aan noqonna kuwa masaajida ilaahay camira bishu waa shahru sadaqa wa bishi sadaqada wa ikhwani fillah rasuulku xamar reeban jirin calayhi salaatu wasalaam bisha ramadaan waxba ma reeban jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ilaahay ba barakadiisa inoo haraysa aan dadaalo aan kaafina dadka masaakiinta ah ee muslimiinta insha Allah marka waxaan leeyahay idinku dardaarmay waa tobanka dhexe aan aad iyo aad uga dadaalo